بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ما ضرنا نورت الله بوسط ناطي مركو جو رئيسا وشهد ما أنت سقط ميت قبطة هي جو رئيان ما ذهنا قميتك يسقط شر سلادين تا كرادة sultaamada boqorada qaasha iyo madaxda dhaqameedka qaybaha kala duwan ee gujiraan madaxda wufooda kasoo kala kicitay maamulada kala duwan sida maamulka dhulka Soomaaliya iyo maamulka dhulka Nuuduga iyo maamulka dhulka deegaanka iyo meelaha kale ka durugsanba culimada dhammaan isugu jirta qaybaheeda kala duwan ay orgacayaan sheekiyadu bulshaweynta kale ay ugu horeeyaan haweenku dhalinyarada ardayda dugsiyada ningarboodka ciidamada amniga ee noo sugaya iyo securityga dhammaan banaanada kala joogay nagu wareegsan dhammaantiin horta waxaan ku wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wa ilaahi mahadii mar haddaan maanta isugu nimid madashiya loosnay iyo magaaladii Dharkayn anigu dhammaan dhooyin salaan milga sare iyo maamuus iyo sharaf badan mas-uul kastoo jooga maqaamku ku leeyahay mar kale ku salaamayee mudan ayaal iyo mar wooye maan dhooyin mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulillaah ilaahay mahadi weeye in maanta inagoo meelo kala durugsan isaga nimid qaar hawada iyo cirka soo mareen qaar meelo aad u kala durugsan oo dhulka soo mareen wadooyinka raf iyo iska ahaayeen godgod iyo maasha allah habeen dhex lahayd duur seexasho lahayd ilaahay inagu soo nabadgeliyey inagoo ramadaan isugu keenay oo waxaas maanta dunida faafaya cudurada garaadkeenu sheegayna waa run maanta deynta oo kale madnuuba ka tahay meelo badan adduunka laakiin maanta alxamdulillaah ilaa inta horta inoo sugay ayaa maantaas oo dhan ay u sugnaatay. Ilaah waxaan ku xamdinaynaa nimcooyinkiisa faraha badan ee uu na siiyey kuwa aynu dareensanahay iyo kuwa aynaan dareensanaynba. Inta badan dadku waxay dareemaan nimcooyinka muuqda sida aragga iyo maqalka iyo hantida dhaqaalaha ama shaqada ama waxyaalahaas oo kale, laakiinse nimcooyin kale oo fara badan oo nagu manaystay oo aynaan tabin baa jira ilaa uu naga qaado, sida ilbidhiqsiga oo maanta qofka meel kasta jooga maanta ay raado imise jeer baad maanta ilbidhaqsatay. Maanta hadii la weydiinayo maanta imise jeer baad ilbidhaqsatay, qofna uusan tiri karaynin ama imise jeer baad xoqotay meel jirka ka mid oo ku cuncuntay. Marka horta waa nimcooyinkaas aynu only dareemi karayno maalinta ilaahay kaa qaado. Marka horta alxamdulillah baan leenahay mar kaleeto in ilaahay nimcooyinkiisa kala duwan ay nagu manaystay. Marka xigta
maadaama aynu xusnay nimcooyin ka reebay muqadas bay nagu tahay haddaynu nahay dad muslimiin ah inaynu isxasuusino kalmaadkiisa oo mar kastaba isxasuusino cabsida eebe iyo cibaadadiisa. marka ilaahay aan ka cabsano nabigeena aan ku salino allahuma salli wasallim calayh. taa marka aan kasoo gudbo, waxaan runtii maanta farxad weyn ii ah oo aan kelmado aan ku turjumo aanan heli karaynin ama aan ku jirin afka soomaaliga iyo gaajinimiga ama qalaad midnaba. sida wacan eed maanta uga soo qayb gasheen xaflada tan iyo madashaan, insha allah ugana muuqateen uguna ibnu jacayseen isku sura baartay jiideen jasaakullah khayr baan la yaadan soo qabagamadaas. sidaad oo soo maamusteen oo meelaha dhan noga titimaadeen, sidaad oo soo qiimayseen ayaan ilaah idinka baryay raantiina maamuus iyo sharafta iyo qiimaha mid lamid waagtiina la dhigo. waakamooyana sidoo kale anoo maadlanayaa maadan isku qabi karin madasha balaaran ee quruxda badan oo muddo soo ah oosmaayil lagana soo shaqaynayay intii kastoo la shaqaysay ama kasoo qayb qaadatay ee gudo iyo dirodba isugu jirta oo dagaanku isguga dhibaana duuban yahay oo laga yaabo qaarkiin inu laaysataan oo mudaalo qura inay tahay laakiinse meesha dagaanka wada degaa ee baaqayr iyo inta kalaba ay isma qaateen iskulana garab galeen maasha allah maantay nusay madasha aadku wacan runtii ee dhalinyaro lahaa ee haween lahaa ee hooyooyin lahaa ee odayaal lahaa ee buqaal lahaa ee cid kastaba lahaa dhammaan waxaanu leeyahay jasaakumullah khayr aad iyo aad mahadsantihiin. waanyana sidoo kale almaadmad mida la mid ah ugu maadaqayaa bacda saxaafada iyo wargayaasha iyo qaybaheeda kala duwan ilaa maalinta oo nabad lahay maanta naga socotay iyaga waxaa la jasaa ku waa qayb. koley waa badal balaaran xili dambana baa la joogaa martiduna aad bay u fara badan tahay. kole waxaan isleeyahay meel masuuliyad ah oo timaado waa wax wax yar waa yaro dhalinyaro la waayo maayo marka haddii wax isoo gaadheen waa maxalay martidii faraha badnayd ee timid iyo magaalada isqaali waayeen oo xagga laftigeeda wax yar tabashaa yimaadeen markay doktoraan noqotay oo mataana jasaakullah qayb ka qaaday ahaada ramadaan gaar loo sameeya dawoojeeda magaalada iyo baaxadda dalkeeda jooga inaysan isqaadi karin magaalo weyn baa dhalin joognay maasha allah. taa marka halkaa kaga gudbo waxaa maamulayaa chief aqal xasan ba maalinta idinka weydiiday hadalka la kama tixiyo yii garaad ku noqonaya insha allah bisha cas bisha cas macnaheeduna waxa weeye dee waa xuduuda ma leh waa dhakhaatiirta xuduudaha lahayn marka horta shuda insha allah marata kusoo geenay meeshaaay simada kule horta macnaheedu waxa weeye in loo istaago bankasto baahi ka taalo dhibaata ka taalo shanta gees ummada soomaaliyeed ku kala nooshay waxaan aada uga mahadcelinayaa ismada soomaaliyeed ee maanta madasha joogta iyo inta runtii soo xustay ee aan ka soo qayb geli karaynin igu soo duceeyey iguna soo dhaweeyey madashooda daanuhu runtii madasha waa ku cusbahay
kaalintaas aad tusanaysaa kaalinta ay ku leeyihiin bulshadana waa inooga maarmi karaynin jiritaankeena dhankasta nabadaba. Talabaad oo kaloon doona iyadoo tigeeda inaan ka soo tusaale waxa weeye diinteena islaamka ah calayhi salaatu wasalaam ee nabigeena ku soo dirtay qofkii ilaahay ugu horeysiiyey ugu sunasiiyey inay aaminto ama la sunasiiyo ma yahay nin dhaqaale leh, ma yahay ninkii ugu awoodda badnaa, ma yahay shaqsi kale waxay ahayd haweeni oo ahayd radiyallahu can sariija waxaaskiisii ahay iyadoo laftigeeda halkaa xibada ku jirta oo ah inaysan diinta faafinteeda iyo aysan u suurta gasheen banaamiga haddaan booskaas ilaahay sunasiin in dumarka la aamino tabada lagu dashado kees kastaba marka afka dumar oo kola insha allah ilaahkeeda ilaahay ku baasturo idinkan allah idin barakeeyo dowladda daalayna kole maantana prima soo kaleya maalanaya saaray insha allah dowlad cayisanayna intaa kadib isoo dacaysanayna oo kole waan garanayaa xilli dambe inay tahay insha allah biidni kariim